yaloo dhahay dow haay don walkin taraw war yumb yumayne way kaxa karoon soomaalidiina shemaa bootada dhaafaysiin soomaalidiina shemaa bootada dhaafaysiin waxaa ka wadaa labadoo video lasoo geliyey social media dadka dhan waa kaceen. Labada videona lasoo geliyey waxa waaye labada wiil oo liibiya mise masar lagu cadaabaye ama lagu tumaye aadana waa kacdi kii video soo duwo kii live facebook furo kii ooyo ok what's point telefoonka mise mobile gadaashiisa ka doosiin hadal wax ma taraaye kalaama shaad yin shaad dad mukaalmey kartaa kaalmey am iska aamus ani waxaa ihu daran kii magaciisa igmuhan oo soomaali t v ma manajerka yahay u soomaale ma ogi wuxuu sameeyey video waxaad kusoo duwi usoo oonaayo meel kas usaa la saari ok maxaa taraa what's point oytinka oytinleet wax tara laay hortaala ooyi markii masar familka oo keliyayaasha iyo beeraha laga baxsanaaye oyti wax ma taraaye haddiina dadkaa mabla dilin waa la tumi lee waa iska oonee yacni ma ogi lacag maa ku qaadataa wallaahi wallaahi daacad yacni soomaalideena wax badana ka qaldan waa boota badiyin aadacana waa yeela naatacliim qofka markii la kaalmeynaaye adoo dad u sheegin wixii gacantaa soo galaa la aruuriya waa lagu lacagaa loo aruuriya yacni wiilasha ama gabdhaha oo dhibaateysan familkooda la raadiyaa waa loo diraa daas runnii sheega awaysitiin laakiin maanta anaa runnii sheegaa soomaalidiina oo social media ku jirtiin kuulligiina waa boota baditiin tan kalaa iga daran magaceed magacyaashood ma bal qabo kare facebookaa soo gashay lifea furatay waa oonoysaa ok oytinka oynoys maxaa taraa dadka maa kusoo deynay oytin no afindi waa ku sheegay afindi haddini waxaa iga daran ani dadka oo magafa oo kaalmeeya ama mise la shaqeeya soomaali waaye soomaaliya garab sii wallaahi billaahi tallaahi maanta waxaa maqli cod oo lasoo duubi yacni hawar gabarteed magafa haysto magafa lacag kasoo dalbi dhexdood gabarta iyo magafa nin soomaaliya ka shaqeeya kan soomaaliga wax dhahooyaa hooyada u dhahooyaya soomaaliga habarta u dhahooye gabartaa maanta lacagteeda tii soo diri waasid kawaankaa saaraa yaa kawaanka la saaraa gabar soomaali yaa kawaanka la saaraa gabar soomaali yaa saaraa nin soomaali yaa loo shaqeynoya qof liibi hay ka hadla he ka hadla yacni ani wallaahi ma ogi soomaalida maa laiska celinaa mise liibiyaankaa laiska celinaa mise masriyaashaa laiska celinaa yaa iska celinaya hadda muhim yaa jamacat alkhayr oytin iti wax tari lahay hortiinaa lasoo ooyi hortiinaa lasoo baaba'e hoyti wax ma taraay dad iti kaalmeynaysiin kaalmeeya sheegiga lamaad dowladda a ku eer sheeginina farmaaj itee ka baxay alkhayr itee aaday kuwaas hool kala ahaayaan waane a hilmaamina madaxweyne hal qof mise labo qofood dhaawac gaarin ma fiirinaaye hoosha usahaaya aa ka badan fa bliis waanii tuugiinaa soomaali maxamed social media dhan oo intika ku haysiin wax ma tareeso dad ma kaalmeyn kartiin kaalmeeya ilmaha ama wiilisha ama gabdhaha oo liibiya masar ku xiran ama ku dhiwaateysan familkood ala raadiya lacag aloo aruuri oytin wax ma tareeso oytinka wax ma tareeso waxna ma soo nuqeyso waxna ma toysineyso ala garab istaago ala kaalmeeyo kuulligeena soomaalida dhan adduunka dhan ku nool waxaan hadda masar mise liibiya ka dhacoy raali ma kanee laakiin maxaa la samayn karaa oytin wax ma tara qofka oo masar mise liibiya u imaaday tahriib duruufa waxaa san yacni soo yeeshay yacni ala eedin alxamdulilah waana iga raali ahaada hadalkaan iigu badii waxaan ii dhihi lahay oytin wax ma taraaye ilmahaas masar mise liibiya joogaan ala kaalmeeya familkood ala raadiye
nambaryaashood alla raadi yah ilmahaas alla kaalmee lacag alloo diro oytika naga dhaafo. Salaamu calaykum.